داود يا لوحة لقاري حلقي أدنى للداول الهيدين National and International News National and International News brought to you by Dora TV. Amandar walada gawarida private hire ka ama minicab ka ee ku wada wadankani Britain waxaan idin ogeysiinaynaa in UK BHD Union ay u taagan tahay in ay idin ka difaacaan culayska inta badan idin kaga yimaada qoloyinka loo yaqaan TFL oo muddooyinkii dambe ku aan baxay inay waxa sameeyay ay qalad tahay ama dacwadaha beenta lagu geenay TFL taasoo qaadatay muddo week hadii qalad yar uu ka dhaco in ay kaala noqdaan sharciga ad markaasi ad gaariga ad ku wadan lahayd وأد كوش قيس اللهيد إنافي سمع حدي أدو بهانتهي معلومات إنتاني كبادن أو كسابسن UK BHD Union فضلاً نغلا سوحريرا تلافن كأي عنوان كاتن شاشدة إذن كغموخدا و UK BHD Union أو كعن بحذي إني حقوق دادا كو دفاعان UK BHD Union السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان دا وذياشينا الشرفتا إيا قيمها له كسو دوادا National and International News وهابين كان عاو إي تارغدو تاي صدنك بيشا أفراد إي سندك لبادوكون إيو سدح إي لباتنك لنميد أطبنك بيشا شوال إي سندك كوني أفر بخل إي أفرتني أفرتا إي هجريدا داود يا الورك ناشونال اند انترناشونال نيوز هبين كان عاو وحا ان كسو قادن دونا ودنك استراليا او كو دواقي ان او يران 19 بليون او دولار كا ودنك استراليا اي دونيان ان اي كو يبسدان غنتالا دريدد دهر او ماركاس اي شيغان ان اي عبسي دنك بدا اي كغا تيميد ودنك شينها مدحوينه ودنك تركيغا رجب طيب أرتغان ايا مانتا وحا او قدبت اهدو دير او كجيدي قبل كاسمير استغو مركاس اسكو ديارين ايا ترتنك دورشوينك اي ودنك تركيغا ودنك سعوديغا ايا وحا اي كودا واقين ان او يران طبان كون لح بقل ايا لح قفود اي كاخي خبتين مغالوينك كالد دوان اي ودنك سعوديغا دادكا سو اي شاقين ان حدودك سي قلد اي كاقسو قلين قارن اي جبيين شرعيه دا قريها لغو دقنادو اي ودنك سعوديغا دخاتير تعافي ماتك اي ودن كان اي بريتان اي ايغان وحا اي شاقين ان اي سمين دونان لباتن اي سيديت ساعدود او شاقك فرنيسا ايغو مركاسي اهد كاقا عبانيا دنك مشاردة او اي شاقين ان حالات دقالها ودنك اي ليدتو مشاردة اي قابتانا و اهدي اهد او مركاسي او يريهي و ناشنال ان انترناشنال نيوز او مركاسي دونينو هبين كان عاوة ان ان كفلن قينو قدبادة ان هوري ان مركاسي دين كوغسو قدبيي وحان فدودية الشركات UK BHD Union او كوعان بحدي ان اي دفاعان darawalad min kaabiyada oo inta badan ay ka difaacayaan qoloyinka loo yaqaan TFL ka dawad yar sida adla socotaan wadanka Shiinaha ayaad waxaad moodaa in wadamo badan ay cabsi weyn ay ka qabaan arintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wadanka Australia ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan gantaalo ay markaas iskaga difaacaan xeebaha South China Sea oo ay sheegeen in ay xuduud aad u dheer ay dhankaasi xeebaha ay ku leeyihiin ama badda waxayna sheegeen maraakiib ka socota wadanka Chinaha inta badan inay aad iyo aad ugu soo dhawaadaan jasiirado badan oo markaasi ay leeyihiin wadanka Australia xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Australia ayaa waxa uu sheegay in ay u qorsheeyeen lacag gaaraysa 19 bilyan oo dollarka wadanka Australia oo markaas la mid ah 10 bilyan oo pound-ka lacagta wadanka Britain inay ku soo iibsadaan gantaalada ridada dheer oo ay markaas doonayaan in ay iskaga difaacaan haddii ay markaas ay dhacdo in wadanka Shiinaha uu weerar uu ku soo qaado qaar ka mid ah jasiiradahooda waddanka Shiinaha ayaa waxaa kaloo cabsi weyn markaasii ay ka muujinayaan wadamo badan oo qaarada Yurub iyo wadanka Mareykanka kadib markii ciidamadiisa ay dowladtus aad u ballaaran ay ku sameeyeen goob aan sidaasi kaga fogeyn jasiiradda Taiwan oo ka mid ah dhulweynaha wadanka Shiinaha wadamada caalamka qaar badan oo ka mid ayaa Taiwan waxa ay geliyeen dhaqaale aad u tiro badan isla markaasina ay doonayaan inay difaacdaan halka sharciga wadanka Shiinaha uu sheegayo in Taiwan ay ka mid tahay wadanka Shiinaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in haddii ay markaasi sida ay wax u rabeen aysan noqonin Taiwan oo ah jasiirad aad u yar ay si xoog ah ay ku qabsan doonaan
sidoo kale wadanka Mareykanka ayaa maanta waxa ay sheegeen in uu aad iyo aad u kaga xun yahay heshiis dhexmaray wadamada jaamacadda Carabta ee markaas uu hoggaaminayo wadanka Saudiiga wadanka Japan wadanka Shiinaha heshiiskan ayaa waxa uu sheegayaa in wadamada qaarada ama wadamada Carabta ay raahdeen in ay markaas ay doonayaan lacag gaaraysa ugu yaraan 10 bilyan oo pound-ka lacagta waddanka Britain in ay markaasi waxyaabo aad u tiro badan ay kaga iibsanayaan waddanka China dhaqaalahan waa dhaqaalaha ugu badnaa ee markaasi wadamada Carabta ay u ogolaadaan waddanka China ayaa waxa arag ka muujiyay waddanka Mareykanka iyo wadamo kale oo qaarada Europe waddanka China ayaa waxa uu bilaabay inuu aad u soo jiito qaybo badan oo ka mid ah wadamada caalamka qaarada Afrika haba ugu horeeyseen sidoo kale waddanka Shiinaha ayaa waxa ay doonayaan in ay heshiisyo kala duwan ay markaas ay ka sameeyaan qaybaha kala duwan caalamka dhawaan waxa u suurta gashay in waddanka Iran iyo Saudiiga ay heshiis markaas u dhaxmariyo muddo aad u dheer kadib iyagoo Iran iyo waddanka Saudiiga aad iyo aad iskaga soo horjeedeen sidoo kale waxa uu dhex galay arinta waddanka Yemen iyo wadamada kale ee Golfka arimahan oo idil waxaad moodaa in Jeenaha uu fursad wanaagsan u helay in uu dhanka siyaasadda iyo dhanka nabadgelyada qayb weyn uu ka qaato kadib markii wadamada kale ee qaarada Yurub ay ku tartamayaan oo keliya colaadda ka jirta wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa daawadayaal waxa uu bilaabay tartanka oo markaas uu doonayo in uu dib ugu soo laabto wadanka doorashada wadanka Turkiga. Talaadadii hore ayay ahayd isagoo markaasi barnaamij live ah ku jira ayaa xanuun ku soo booday waa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Maanta ayaa waxa uu tagay magaalada Izmir ama gobolka Izmir oo isagoo markaasi u khudbeenayay taageerayaal aad u tiro badan oo markaas xisbigiisa ay ku leeyihiin gobolkaasi. Erdogan ayaa waxa uu ku jiraa xaalad runtii aad u adag kadib markii dhulgariin aad u ba'an uu ka dhacay waddanka Turkiga isla markaasna ay dhacday in uu yeesho cadow aad u tiro badan oo markaasi jecel in uu xilka iskaga tago taas oo markaasi muddo 20 sano uu waddankaasi Turkigu u tilinayay ay doonayaan inay soo afjaraan. Laakiin waxaad moodaa in musharaxiinta kala duwan ee haatan la tartamaya madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan aysan ahayn kuwa aad iyo aad uga dhex muuqda bulshada isla markaasna laga yaabo in uu fursad kale u helo in madaxweynaha waddanka Turkiga uu waddankaasi doorashadiisa uu ku guuleysto sidee doontaba ha noqote. Maanta magaalada Izmir ayaa ama gobolka Izmir ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad loogu soo dhaweeyey si wanaagsanna uu kaga hadlay qorshooyinka uu doonayo haddii uu dib ugu soo laabto jagada madaxweynenimada ee waddanka Turkiga. Daawadayaal anigoo weli ku sii jira National and International News ayaa sidaad la socotaa waddanka Sacuudiga waxa uu caan u ku yahay tarxiilidda oo dadka inta badan uu aad iyo aad u tarxiilo. Sacuudiga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in bishan Abriil oo habeenkan caawa 30-ka ah oo maalinta Britain ay noqon doonto 1-da bisha May in ay gacanta ay ku dhigeen dad kor u dhaafaya 10,606 qof oo dadkaas oo markaas ay ka kala qabteen magaalooyinka kala duwan ee waddanka Sacuudiga haba u badnaadaane magaalada Jidda oo ay Soomaali badan ay markaas ay ku nool yihiin. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen dadka ay gacanta ay ku dhigeen sababaha ay u qabteen ay tahay iyagoo marka ugu horeysa jibiyay sharciga siiba dhanka guryaha oo habka guryaha loo ijaartay. Waxa ayna sheegeen dadkaas ay gacanta ku dhigeen 25% in ay yihiin dadka Yemeniyiinta, 75% ay yihiin dadka Itoobiyaanka, 1% ay markaas yihiin ummadaha kala duwan ee markaas waddanka Sacuudiga ka xoogsada. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen 5,602 qofood ay yihiin dadka jibiyay sharciyada guryaha lagu degnaado kadib markay ay weerar kala duwan ciidamada booliska Sacuudiga ay ku qaadeen guryo ay markaas dadka ay degan yihiin. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in 5,602 baaritaan weyn lagu sameyn doono haddii ay markaas ay sharciga sida uu yahay ay jabiyaan tarxiil lagu sameyn doono oo wadamadooda dib loogu celin doono. Dadkan qaar ka mid ayaa waxa ay sheegeen in xuduudka si sharci dara ah ay markaas Sacuudiga ugu soo gudbeen waxa ayna sheegeen haddii ay markaas gacanta ay ku dhigaan
دتك حدودك صدق دنك جسوا جدبي وودنك سعودي إن مركز شن يتوانسن حرق وقفك متيسن دونه صدق كل جناح على دول يجدون إيجاريسو 1 مليون أو سعود ريالا أو لمده لابو بقول يلحدهم كن أو دولار كا ودنك أمريكان كا وهذا حبسك وكلمان سعودي قايا وحو عام كويحي دنك ترحيلات دا داود يال هاتن وحا آن وررك انكسو قبا قبين يا ودن كان بريتان سيد أدلسعوتان شقالو كالدوان أو ودن كاني ايا وحا اي كفا ديستين شقو ينكي مالمو ايقو مركاسي اهدي ادكاقا اندعون يا شخلا آن ايقو اهدي ادكاقا اندعون يا لباتادا دنك دقالها يا ودن كان بريتان كتاقن قلو ينكا هنش استا اما وسارد عافماتك سيبر نرسك ايا مانتا وحا اي كودا واقين ايقو قد يدو دا كالدوان اي شر كل هايين ودن كان قدهيس اي شاقين ان مدر لباتن اي سديد ساعدود اي شخ كفاليسي اي سامين دونان شخ كفاليسي غان ايا وحا اي سامين كوي يلن دون تا قيبها كالدوان اي وسارد عافماتك هب او بدناتي اسبتالة دا كالدوان اي ودن كاني وسرد عافماتك يا وحي الشيكتي اني ارنتان اي رنتي عليسكيد وايد ادب اي هالدولد يا ود هذا الدور مر اي مركز اسكوديين صورت قلي ويسي ان مشاردة لوغو هشيو ستبانكي او اي نصود افنا يا قلوين كجونيور دكتور كا لوغو مقعاو دعود لقا قدبي ومحكمة السرى لقيا اي اي وحا لوغو نواقي ان دقاتير تدا اذا ير اي ودن كان بريتم ودهاراتي اذا اي سمين ايان ان اي قلدنتها او اي سردن كشرعيق اي سسومرين تاسنا اي كنتي ان دقاتير تدا اذا ير اي مركز ديب وغلابتان هو شودي او اي سمودهارات اي سسمينين لكن قلوين كان كلي هاتن كل واقع يا وحي ان قلوين يونيونك عنكو اسل مركز سنه اودود يا دوبدنت ان شيغن ان لباتن اي سيدت ساعادود غودهود اي شق فديس اي سمين دونان اينو كو دواقن دونان مالنت التلاده ما دام مالنت بريتو اي ودن كان انجليزك اي تحي كودا بشمي او بانك هوليداي داودي وررك ديبدا إيو ودنك قدهيسا هابين كان عاو إي تاريخ دو تاي صدنك بيش أفراد إلا بادو كون إي سدح إلا باتنك هالكاس أيام كسو قبا قبين إياه إيادو مركز هابين كان عاو إي تاكو إي طبنك أي نقونيس ستساعة دي كدب دقيقة دي كدب بيش شوال إي سندك كوني أفر بخلي أفرتين أفرتا إي جريادة داودي يال ناشنال أن انترناشنال نيوز وحافظ دي UKBHD يونيون